wareysiga isangaarka ee TV-gan caalamiga ee Somali Cable oo gudaha hargeysa ku siinay garyaqaanka guud ee golaha wakiilada Soomaaliland garyaqaan Mustafa Maxamed Haaji Daahir ayaa waxa uu markii ugu horeysay daboolka ka qaaday in haba yaraatee xildhibaanadu aanay awood u lahayn in go'aan ka soo baxay golaha wakiilada maxkamadda sare ee dastuuriga ay ka garnaqdo isla markaana ay u gudbistaan sidaad la socotaan baa golaha wakiiladu horta dee wuxuu leeyahay awood uu leeyahay awoodiisu dastuurkii ku qoran yahay qodobka 70aad qodobka 54aad qodobka 30aad dastuurka sheegaya waliba dastuurku aad wuxuu ugu nuxnuxsanayaa kala madax banaanida waaxaha qaranka isagoo leh waax waliba awooddeeda way u madax banaan tahay dhacdo noocan oo kale haddaad taariikhda dib ugu noqotaan baa golaha soo martay goluhu 2013kii bishii 12aad ayaa goluhu wuxuu isku shaandheyn ku sameeyey guddi hoosaadyada golaha wakiilada iyadoo isla fadhigaas lagu ansixiyey guddidii joogtada ahayd guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ayaa wuxuu soo saaray go'aan uu ku hakinayo go'aanka goluhu ku sameeyey isku shaandheynta guddi hoose ama uu ku doortay ama isku shaandheeyey guddi hoosaadyadiisa qoraal baan ka soo saaray anigu waa la taliyay sharciga golaha wakiiladu qoraal baan ka soo saaray sharci oo aan arintaa kaga jawaabayno oo aan ku cadeynayno in xilka goluhu uu ka madax bannaan yahay de waaxda garsoorku inaanay awood u lahayn inay magaranaysa soo farageliso go'aan gole maalintii fadhigii qabsoomi 6 August lagu doortay guddoomiyaha cusubna runtii go'aan goluhu ahaa resolution bay soo saareen goluhuna de markii ugu horeysay resolution soo saaray ma marar koro ka horreeyay badda wuxuu soo saaray go'aano ma garanaysa isagoo awooddiisa dastuurka ku xusan isticmaalaya ayuu soo saaray go'aanada awooddiisa ku isticmaalayo kana wuxuu ka mid ahaa unde go'aan uu madax golaha wakiilada ama xildhibaanada golaha wakiilada ay ku doorteen madaxdoodii marka qaab ahaan qaabkaas bay runtii sharciyan ay ku aroortaa marka waxaad leedahay sharciyan maaha suurtagal in maxkamadda sare ka garnaqdo go'aan gole ka soo baxay sharciyan waabaad arkaysaaba aw maadaama uu dastuurku cadeeyay uu yiri waax waliba awooddeeda way madax sida aanu golaha wakiiladu xukun ay maxkamaddu soo saartay aanu soo saari karin go'aan burinaya xukun maxkamadeed ayaanay maxkamaduna soo saari karin go'aan burinaya go'aan gole waxuu sidoo kale garyaqaan Mustafa Maxamed Haaji Daahir intaasi hadalkiisa ku sii daray in go'aankii ka soo baxay golaha wakiilada uu ahaa go'aan saxa marka la eego sharciyada uu yaala golaha wakiilada Soomaaliland amkii Mustafa u dhacday ma ahayd mid sharciga golaha u yaala ee aad inta badan gacanta ku hayso mid waafaqsan walaal waaniga kuu sheegaya oo kuu sheegay in xeerasaadka waafaqsaneyd baan kuu sheegayaa waxaan kaaga soo bilaabay halkay ka soo bilaabatay iyo halkay ku dhammaatay marka intaa kadib markii labada CV la akhriyay kadibna waxaa bilaabmaysa codayntii baa bilaabmaysa marka waxaa de gudoomiyihii gudoominayay fadhiga golaha wakiilada mudane Cali Yuusuf Axmed wuxuu ku dhawaaqay in ay inuu ku guuleystay jagada gudoomiyaha Baashe Maxamed Faarax uu ku guuleystay sidaas aanu demagranaysayso iyadoo xeerosaadkii golaha la raacayo qaabkaas buu u dhacay dhawaaqani ka soo yeeray garyaqaanka u gaarka golaha wakiilada ayaa waxa uu xilligan ku soo beegmaya xilli mudaneyaasha qaarkood ay sheegeen in maxkamadda sare ee dastuuriga ay u gudbiyeen dacwad ka dhanaa sidii ay u dhacday doorashadii aqalka wakiilada kuna sifeeyeen inay dhacday istabamarin lagu sameeyey codadkii musharixiinta oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.